بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته ولا لدو موضوع كنت لقى لنا كورما والهجرة إلى الغرب ما لها وما عليها geediga loo guuray galbeedka muxuu wanaag dhalay muxuu saxuma dhalay geedigaasi galbeedka la degay loo guuray runtii malaadee warbixin buu uga dhow yahay muxaadaranimo laakiin waxaan isku dayayaan waxyaabo kooban inaan ka tilmaamo oo qofka caqliga leh wax ku garan karo waa dad muslima oo Soomaaliya qeyrkeedba ah oo ka tegay dhulkii ay deganaayeen islaamku uu ku badnaa ama muslimiintu ku badnayd oo degay deegaan ama guri deegaan kale deegaankay degeen maaha deegaankii reer miyiga oo kale reer miyigu intuu guri ka guuraabo meel cidlaa oodan jiray meel aad oodanaysa maaha waa deegaan degan yahay oo nidaam leh bulsho dhisan leh qaab waxbarasho leh qaanuun leh system iclaama leh dad habaysan baa loo tegay qofka Soomaaliyeed ee meesha tegay wuxuu wataa in badan oo ka mid ah afarta shay ee wadanada loogu necab yahay waa muslim deegaanadaasi muslimka lagama jecla bale haddaad tareenka ama baska fuusho tidhaahdo la garta inaad muslim tahay waxay u badan tahay dadka waayeel iyo kuwaas inay kaa kacaan muslim lama jecla waa laba waa nin madowgana lagama jecla waa saddexe waa laaji waa qaxoonti waa infandareere laajigana lama jecla waa afare waa wax mahayste waa faqiir bulshadaasi kategoriga ay u dhisantay waxa weeyaan siday u kala hanti badantay u kala koraysaa idan waxa laaliya wax aan la soo dhaweynaynin oo dhan astaanteed baad wadataa waxaad noqonaysaa dib baan ka sharxi doonaaye qofka la yiraahdo waa muqtarib al-ghuraba waxaan aad ula yaabaa weedhu ku tilmaamay nabwanka Soomaaliyeed ee Hatraawi la yiraahdo Hatraawi tagay meeshaasi muddo yara joogay dabeetana uu soo noqday ka waran baa la yiri wuxuu yiri intii aan meesha joogay waan iswaayay buu yiri isaga iswaayay wuxuu ku fasirayaa intuu meesha joogay inuu iswaayay يعني وغربة رسمية علماء الطب أي واحد هذا اغترابك واحد في المعجم الطبي اغترابك واحد هذا واضطراب وإسبرمبرين عقلي كل عضة أو كدك تقفكو إنه غريب كل نقطة ذات ديسة هي مجتمعي سبا نفتيس هي مجتمعي سبا إنه غريب كل نقطة علماء الفلسفة وأنا واحد هذا وقفكو جوهر كي سوايا صاد وضوب waad iswaayaysaa markaad halkaa tagto waxaad ammaan wadatay oo dhan waxba kama wadatid halkan bariga joogtay inaan Soomaaliyeed oo reer hebel aan ciidaba ka sarreynin oo bulshada inuu isagu ugu sarreeyo isu haysta oo caynkaas aadahay waladiina xaggan u soo guurtay meelaha kan timi waxa rumaysantiin bulshada tan nawcan ma siba waxa qirtaan nin madow oo tima adag oo waxba haysan oo ka hooseeyo Soomaaliga dadkana waxa bay moodaan inuu lacagta sido marka halkan waxa la idinka haystaa dad wax haysta inaad tihiin bulshooyinkana la joogtaan laakiin xaqo waxaad ka tahay muslim madow xunti wax ma hayste intaasaad ku astaysan tahay taasi waxay keenaysaa waxyaabo tiro badan leh balaan marka hore taariikh kooban tilmaamo
aqliyaadka muslimka ay goormay galbeedka degeen waxay bilaabantay hijrada muslimiintu ay meeshaasi u hijroodaan intii ay yurub dagaalada gashay kadib inta badan hijrada ugu badan ee waqtigaasay tagtay dagaalkii koowaad dadka badh baa tegey se afwaajta ugu tirada badan leh kooxaha ugu tirada badan leh waa wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey dagaalkii labaad yurub way dumtay oo iyada isdumisay wadannadii way baaba'een kadib markay nabadoodu dhacday waxay u baahdeen inay wadamadoodii dib u dhisaan dabeetana waxaa loo baahday alyadi alcaamila dadkii shaqaale ahaa ee wadanadan wax ka dhisi lahaa markaasaa waxay qaateen dad shaqaalo oo tiro badan leh dadkaa hore waxay u badnaayeen north africa muslimiinta degta waqooyiga africa morocco iyo algeria iyo tunisia iyo bacd masaari ka mid a aduu waqooyiga africa muslimka dega iyobay u badnaayeen turki dowla alcuthmaaniya markii ay jabtay wixii ka dambeeyey turki dadkaa hore ee tegey meesha waxay u badnaayeen dad aan aqoon badan lahayn mid diineed iyo mid maadiya toona muruqmaal dad shaqaale ah oo guryaha iyo daaraha iyo tareennada iyo gawaadhida iyo waxaa la dhisayo ka shaqeeya bay u badnaayeen hijrada labaad ee muslimiintu ay meesha ku badatay waa tan dambe ee wadannadii muslimiintana qalaanqalka badani ka dhacay mar labaad baa yurub waxa ku dhacday inay yaraato alyadi alcaamila gacanta shaqaynaysay markaan dagaalmo laynin oo sidii dagaaladii 50 milyan baa kaa hore ku madhaye dagaalamay laynin ee iyagaa go'aansaday inay isdilaan iyagaa go'aansaday inaanay dhalin yurub tiradeedu waxaa laga yaabaa inay ka hooseyso dagaalkii labaad ee dunida intay kaga baxday yurub tiradeedu way sii yaraanaysaa ma sii badato halka dunida kale ay bataan iyagu ninka cadi wuu yaraadaa waayo labada qof isqabaa laba ma dhalaan marka general average-ka la eego waddanka waddan waloo yurubaba albania muslima marka laga reebo waddanada yurub oo dhan isku dar meel labada qof ee isqaba marka waddanka inta rag iyo dumar jooga la isku daraa ay laba dhalaan ma jirto saa daraaddeed tiradu way sii yaraanaysaa kuwa dhalanaya kuwa dhimanaya ka badan ama kuwa benshaka gelaya idan xooggii manpowerkii shaqaynaya wuu soo yaraanayaa taasi waxay sababtay iyana mar labaad inay qaataan dad u shaqeeya mar labaad dad u shaqeeya inay qaataan labadaa waqti aynu odhan karno hijrada ugu badani waxay gashay qarnigii labaatanaad nuskiisii dambe iyo kan bilowgiisii waana waqtiga ay dumeen caalamul islaami dowlado iyo dad badan oo ka tirsana generally dadkaasi maxay la kulmaan waxay la kulmaan cidhiidhi diineed oo shacaa'irtooda soon iyo salaad iyo wixii la mida cidhiidhi ay ka gasho tamyiiz fi lcamal shaqada oo la haybsooco oo la durkiyo iyo mushkilatu tarbiya wa tacliim schooling systemkii oo system gaalnimo u dhisan oo ilmaha ka soo baxaa aanu noqonaynin qof muslima indimaaj ku dhacay iyo istilaab alhawiya assimilation iyagoo milmay oo dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo afkoodii waayey mucaanaad nafsiya dadka oo nafsiyan u wada buka oo dareen uu ku jiro ah meeluu qariib ku yahay oo laga xoog badan yahay oo la yasayo la cadaadinayo la cidhiidhinayo ama systemka guud ha noqdo ama bulshada ula dhaqan iyo qaabka ula dhaqmayaan ha noqdo uu dareemayo buu ku nool yahay intan dambana waxaa sii kordhay wixii 11 Sebtembar ka dambeeyey 1199 wixii ka dambeeyana waxaa kordhay
إعلام كرر قلبات وحو أبو ريو الله يدها إسلام فوبيا فوبوس أفتركي وحا الله يدها وخوف لا شعوري غير مبرر وقفكو اسكا عبسان يوان قرنين سببتو عبسان يانا مركا إسلام مركا مغلوه ولا عبسان ياه تقف لقى عبسان يانا عيد سودة ويساني سماجرة منبوذ باتي dadka waaweyn waxay isweydiinayaan talo goor muu qarxaya intaad baska ka degi doonto ma nabad ma kaga degi doontaa idan qof bulshadu soo dhaweynaysa ma tihid waxaana lagu shaabadeeyey wax allaaliya wixii xumo ah sawgeed waxaan leenahay bulshada muslimka ka muslim ahaan ama aqaliyaadka yurub aqaliya ku ama aqaliya diiniya ha noqoto ama aqaliya cirqiya ha noqoto fil ghalib inta ugu badan leh waxay dareemayaan cidhiidhi siyaasadeed iyo mid thaqaafadeed kaljar iyo mid dhaqaalaba waxaana cidhiidhigaasi ku haya tirsaana iclaamiya kabiira oo dakhma إعلام أما ميديا آدو حق بدن أو دتك توجيهية هي نظام تعليمية أو قصبة أو الله دكتور أو مستمر وقفكو من حضانة أما كيندر جاردن لقى بلابا إلا يكر وسعري أما إلا طبعا كسنة أما سقال كسنة وهرية قصبة قانون نظام كوردن حدده ووح كستو أذكر قادو قانون بكيا له ودنان قانون كود ولي بسليم باتشوكتان لكن ماشا حتى مقع قانون كيا له كسل وريه مقعيدا لما بيحي كرتيد وهو فاملي نيم اسكوا هداد مقع بدل يسو دادك مقع عالو دنبات كعود سانيسا إنا دين ودنان غار كود تستلا مقع بدل شعب وقول يند بدشو لكن فاملي نيم كدو قوريسا عدة له هوردن مثلا نيجا مصطفى اسماعيل هارون باليدا هدان سيدا هارون بدل وحل وريه وإلا إعلامية هارون ضدك وطور من يقول هنا تكسر بيرته مركز لبعضنا العقب بدو علينيسا قول أول بوين الله بقول يكون كرونا سيا هو ما قاعسي يعني لا يعني وحكست السيستم وحكست قانون بكيا لا مركز جوانب الحياة تردمي سبع وقابي سنة وطالة بلشدة مركز مسلم كان مجتمعات كان للنولي عدد سيادية عديدية دا وقبضا بيلا كل مان oo runtii jiritaankooda iyo huwiyadooda identity baadisoocooda ama aqoonsigooda nololeed tirtiraya xaguu ka imanaya waxa kan qorayada qaarkood ay qoreen bay waxay yidhaahdaan afar eray baa kulmin kara al-iddihaad والتمييز والتضييق والاستفزاز bay yidhaahdaan afartaa eray ayaa ragga qaar wax qoraaleeyin waa lagu kulmin karaa waa cadaadis iyo midab sooc iyo cidhiidhin iyo istifzaas qofka oo la kiciyo laga cadhaysiiyo waxaan wuxuu ka cadhoodo tiro badan lagu sameeyo مثلا tusaalayaal idin siiyo وقت إنه شاعر الإسلام قال قيبة كميد وممنوع مثلا ودنا بدنا يوروب كميد وحي ممنوع النقاب كبردو إني النقابته ودنا بدن بقانون كودا كودري إنه ممنوعية يوروب إن جنرال حجابك وحي استانون هي استعباد للمرأة كبردنا إن الجميستات دي حجاب أنت تتكلم الجميستين كم تهيبة قادرية مدحوينك شو هذه الرئيس الوزراء شو هذا كم إذا كوخد بديني مرنا بدول كهروم مريول وحجاب أقبله وح معقولة ما ساركوزي خطبة دي سيبك وجرتي سيدا مسلم كلوغا عبسي قبيل اللي سيقفوا غينيو مثلا قوليهان قالوا بدا قادة يعني ستاتستكس قادة هي سويسرلاند ووضعنا دا وقلنا بدقاليا بدن دوني دا الوقت الماما سويسرلاند بيكا قادين ستاتستكس شيغيا إن ملا ممنوعة مسلمين مساجد إني من نارد كتاجان بقول كيف التطبيق كنت بايدها من نارد ضمبه وين ودك اللي كتاجين هذا وضع نضاد ديمقراطية من نارد ضمبه وين ودك اللي كتاجين قانونيا ولا ممنوعة يدو سويسرلاند يدقين أفر بقولوا كونوا قفوا مسلمي أفر بقولوا كون ومسلمات دقن وإنتو ضبضن أما يوروبيانا يوغوسلافيا دي هوري بربرتي
bosnia iyo dhulkaasi dhulkii burburay Yugoslavia la iska oran jiray ama Turkiga ka yimi baa degan waxyaabaha istifzaaska sameynaya waxa ka mid ah dhaqanku siduu yaalo mesela ninka muslimka markuu yiraahdo gabadha ma salaamo ama gabadha muslimada markay tiraahdo nin ma salaamo waa critical ba wadanada qaarkood laga dhigaya iclaamka in lagu qoraabay u dhowdahay shaqada in laga eriyaabay u dhowdahay dhakhtarka aad u timiye ama dhakhtarada aad u timay tiri ku gacan qaadi maayo inaanay kuba dawo yani waa wax fudud qof bini aadam ah inaad halkaas ka salaantaan laakiin ku gacan qaadi maayo haddaad tiraahdo gabadha ay ninku tiraahdo ku gacan qaadi maayo waa mushkilad cidhiidhi inta 11 September dhacday in masaajidda iyo maraakista islaamiga ah la muraaqabeeyo inay Yurub xoogaysato dadka qaxoontiga ama midabka muslimka ama diimaha ka soo horjeeda waa axsaabta ay yidhaahdaan midigta fog almost Yurub hadda waxa ugu badan ee xukuma waa axsaabta fog axsaab hadda bilaabantay oo haddana baarlamaanka ku xooga ama wadanada qaarkood ra'iisul wasaaraha bale xisbiga ugu xoogan bale oo wixii islaam u nusba sheegto oo dhan ka soo jeeda waa tamyiz la isku sameynaya xagga shaqada oo مثلا ururka dawladda Mareykan leedahay waa lajna kamida lajanta dawladdu leedahay lajna takaafu furas al-amal baa leedahay waxay ilaalisaa furas al-amal in dadku u siman yahay fursada shaqo si siman in dadka loogu bandhigo aan la kala soocin waa lajna xukuumiya ayaa waxay soo saartay taqriir oranaya muslimka iyo wixii carab sheegta xataa غير muslimna ha noqdee muslim iyo carab ziyaado xooga oo ah in la cunsureedeynaya ay dareemayaan meelaha shaqada sanawaadkii dambe bay ku leeyihiin waa lajnadii dawladda tilmaamaysa September wixii ka dambeeyay mudaayaqaadku masaajidda oo dawaa aragtay masaajidda qaarkood in hub lala galo la laayay dadkii ku jiray ama se darbiyadooda lagu faygaro erayo nacayb oo karaahiye tilmaamaya lagu dhigo ama se dhalooyin iyo wax lagu tuuro oo la jajabiyo ama waraaqa loo soo diro la leeyahay waa laga takhalusaya ilaa ayaa maqlaysaa waraaqa in loo diray xataa kongareska tii gashay wadii Soomaaliyeed ilaahay kongareska gashay xataa hanjabaada iyada loo diray de qofka kongareska ku jira hadii loo hanjabayo inta ka hooseysa maxaad u malaynaysaa inta meelaha hoose degan iyagu maxay dareemi karaan iyo qaanuunka irhaabiga sidii la doono loogu xukumi karo siiba jawaanibta maaliga ah oo مثلا hay'adka islaamiga ama taakulaynta ama samafalka ama caawimada ama waxa sameyn jiray nidaamkaasi wuu xidhxidhay oo waxa la yiri irhaab baa lacag siinaysa bale wuxuu akhiiran saameeyay xawaaladii Soomaaliyeed oo la qofkii hooyadii $200 u diray meeshu marin lahaa xawaaladu lacagta ka qabata xagee marinaysa bangiyadii diide transfer ma jiro meel la mariyaa la laayay waa mushkilad taagan waxa ka muuqata ra'yiga galbeed siday TV-ga iyo raadiyowga iyo media iyo ay dacaayadka u wadaan sunnac ra'yiga bini aadamka si loo bedelayo مثلا Almania Germany ay statistics waxay ka qaadeen 2400 qof baa la weydiiyay muslimiinta dawrul cibaadahooda ma lagu xidhiidhiyaa xorriyatul cibaada muslimiinta ma مزيد من القيود ما لا صاره هذا حرر بدنو عدادينيا بقولكي بس ديد يا كونتن با جرمال قلقلباد يدي ها جرمال كبارينا يسوقو كسي عسوريسيبا بقولكي با 5.7 وليبا ايا يدي هل عداديو waxaasi waxa ay tilmaamayaan urura soo baxay leh kitaabka quraanaha la gubo oo inta meel cidla isla taagan kan ay shorteeda ma kitaab quraan oo la gubayo Mareykan baa lagu gubay Yurub baa lagu gubay waxa jira xamlaadkaasi masaajidda qaarkood dadka lagu dhaawacay ama wax lagu leeyay iclaamkana isagu wuxuu u badan yahay waagi bariyaba in muslim la dacaydeynaya ku qorantay ama nabi maxamed wax laga sheegay ama diinta wax laga sheegay ama wax la mid ah ama system karaahiyo colaadi ay ku jirto aad ugu jira ama isdira iyo xaqiraad ay ku badan tahay taa macnaheedu ma aha reer galbeedkoo dhammaynay waalan yihiin
القوة السياسية وحلقة يا بنت ودبضن إني قوة عاقليين دادو حجردينيين دادو أركية قحنتيجا إني دنتو دا وقاتنا ودنك وشقيان أيهين لكن سياسيين تدي الرأي العام كهدنا كما هو رمانكرو ومشاكل كتاجن بوحياي قفك السوق شوقة فوتينية وحزب جوجر ردية نمك سياسيين تي وحي أركيان نقالها ودنكو يدول النمدو ودنكو ينا يوبا هنتا يدت كان ينا قاطان لكن أحزابتي عنصريين تا يقولون أنك كلا وحي آخرين أيان ويرر بالغو يدينتيني كالجركيني أفكيني dhaqankiinii waxa la rabaa meesha tan in balli yar oo muslima laga asaaso saadaradeed shacabkii waa la baqagaliyay sababta awgeed bay axsaabta yamiinka ay u soo baxayaan oo dadkii bay waxa kan ku akhrinayaan marka quwa caaqila way jirtaa laakiin haddana kama hortagi karto wax badan oo shacabka lagu buufiyo ama se loo akhriyay wadannada reer galbeedkuna ma wada sinna waa kala wada gadisan yihiin انت وحر راعده انت سواء ضغوط خارجيه انت وحر راعده تمردرده مسلمين وكو دتك مسلم كي ميشه تجي تعدد المذاهب والانتماءات العرقيه والجغرافيه واللغويه مسلم كي ميشه تجي وكلا عرقيال وصوشود اسكو مد ماها اسكو افكو ما هضلان اسم فهمان مذاهب فقهية وكلا قديسان بيشتان أما مذاهب عقدية وكلا قديسان هل تسالم كسينية دوني دا مسلم كاكا لك كالي صوماليا وي بربرتي لكن ربشده هو حي يرادين مركي رير وليبا ماشي ووردا شي غبطي ماشي هادو دالتي مركا تشوكتو دي تولكا با تشوكو انت بدن واسوافقيسان soomaaliya nabadeedu inta badan imka saasay ku salaysantahay maadaama saddex galkii uu yaraaday cid waliba meesha ay u dhalatay joogto nin waliba halkiisu boqorskiga iyo iska jooga soomaalida yurub joogta soomaalida kala la daadatay ka waran haddii inta la kaxeeyo hal masaajid la isugu geeyo la yidhaha halkan baa wada leedin ama hal jaaliyad baa wada leedin oo mid Soomaali weyn raadinayo oo mid Somaliland raadinayo oo mid Ethiopia ka yimo meel kale u wado oo mid shanta Soomaaliyeed la sheegay jiray shantuba ay meel qura wada joogaan oo laga yaabo maalinba meel ba dagaal ka dhacaya safalawalka ragga ku jirun baa isahaya oo lacagta dira waa odayadan safalawalka ku tukanaya dagaal kasto Soomaaliya ka dhaca kuwan baa lacagta dira waa mushkilad kale maxaad u malaynaysaa marka acraaqdi muslimiinta oo dhan kuwii Ciraaq isku soo dilaa jooga kuwii Suuriya isku soo dilaa jooga kuwii Masar isku soo dila meel kasta intii isku soo dishay baa soo yaacdo meesha isugu timi isku af ma wataan firqa iyo aqaayida Soomaalidu de ma yaqoonino Shaaficiye oo iska caynkaas un ba iska ahaayeen marka xaggeer la isugu tago wax walba waa la isku hayaaba wax walba oo dadku marar badan baad soo war miyaan dadka wax ka dhaxaynin taasi waxay keentay dacfi badan oo iyaguna ma haddad isku xidhan oo iscaabi kara ama wax iska caabi kara maalinta ilmo Soomaaliyeed la qaatay ilmo Soomaaliyeed baa la qaatay la leeyahay laakiin kuwa kale ilmo Soomaaliyeed la qaatay waxdani kaga jirto maalinta ilmo Bakistaaniya la qaatay waa ilmo Bakistaaniya la qaatay kuwa kale waxdani kaga jirto inta waxa ka sii daran dawladaha muslimkuna iyagaaba aqaliyaadka ka sii liito uma hadli karaan dima dawlad muslima oran karta dadka muslimiinta Yurub jooga waxaan ka codsanaynaa xuquuqdooda in alisaan kuwii maamulayeen bay xaqooda ilaalin waayeen ama kuwa maqan bay xaqooda la ilaalinaya waxaan jirinayna marka boqor oo koranaysa ma Sacuudigu uu hadlin ama ka dawlad walba intii joogtay tumaysaaye ma inta ka firdhatay bay u doodaysaa xaqana ma jiro duwal islaamiyo lagaga haybaysanayo ama u hadlaya ama wax ka oranaya ma jiro intaasi waa inta guud ee muslimka oo dhami wada wadaago qadaayad muslimku kala wadaaga jira oo dhibaatooyin ka mid ah Soomaalidana laga yaabo inay gaar ku sii noqoto waa mushkilada huwiyada iyo mushkilada lugha ama aan idhaahdo mushkilada huwiya oo afarta qaybood ay u qaybiyeen inaga laba xoog inoo sii khuseeya al-aqeeda wal lugha huwiyadu waa ID-gii bini aadamku lahaa identity-goodii waa aqoonsigoodii adigu waxa tahay qof muslima oo Soomaaliyeed
عقيدة إسلامية رميسا معتقدك أما عقيدته qofku nolosha wuxuu ka arkayo dhan waa waxa maamula kownko dhan waxaad ka rumaysantahay waxaad rumaysantahay ilaahay inuu jiro dunida tan samaystay bini aadamka keenay cibaadadiisa faray aakhira abaal marinaya janniya naari jirto waxaas aad ugu rumaysan tahay qofka halka ka tegay marka hore mukawanaadkiisa caqliga waxa laga yaabaa inay waxoogaa dhammaystiran yihiin laakiin waxaad u tagaysaa bulsho aan diin kula wadaagin dhaqan kula wadaagin af kula wadaagin taariikh kula wadaagin taas waxay keensatay wax walba in shubha lagu furo wax walba su'aal baa ka taagan waayo qofku markuu waddankiisa joogay environment ama deegaan buu ku noolaa usuusha isku waafaqsan waxa asalkaa isku waafaqsan مثلا أركان الإيمان كوين اسكوا فقصني إلى جريتان كيسة نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتابك قرآن ملائكة آخرة القضاء والقدر أركان الإسلام قال لي حدام وحمد صوماليا ذا كم رمية دركت مايا مركز حكا وتكتو انت بمرم بقليه وهو ملتك الجراليسم وديمه دريد ودن بميشة تاغن qofkii Soomaaliyada hore odayga ahaa ee wax iska soo bartay ama waxoogaa soo akhristay waa laga yaabaa inuu cabaar sii joogo ninkii awalba intaa maqlay aan wax daliile u haynin markuu tago isaga maxaa ku dhacaya intaa wuu maqlay dadkoolena wuu ka maqlay bulshada isba weydiinayna waa arko isna waa rumeeyey wax daliile se muu baadhin waxa aqoona uma laha mid diineed mid filosofiyeed mid caqliyeed wuxuu leeyahay baabkaasi ku jira ma jiro waana saa dadku u badan yahay qof mutakhasis oo waxa kan si gaar ah u baadhay mooyaane waa iimaanka mujmalka ee dadku u badan yahay iimaanka mujmalka haddii muran la galiyo maxaad ku difaacaysaa wax waliba muran galo kii weyna gartay ka yar ee inta kirdar gaadhin la galiyo iskuul la galiyo halka ka soo baxay isaga maxaad ka filaysaa inuu rumaysto markaa ninka halka ka tagay ee weyni waa laga yaabaa inuu zinaysto laakiin isagoo u arkaya zinadu inay xumo ku dhacaytay inay dambi tahay oo hadhowna ilaahay uga cafi saanka ma ilaa wuxuu arkayaa waxaan uu sameeyay inay tahay maxay dambi dabeetana ilaahay baa afis weydiinaya ka yar meesha ku korey kule waay ay dambi u noqotay cunada ba wala cunaayad dumarka loo tago maxaa dhacaya oo arka bulshadatan wadanada qaarkood imika waxay soo rogeen wadanada qaarkood afar jirka in loogu bilaabo qurun qadhaadhka dhigisteeda afar jirka waxa lagu bilaabayaa caruurta meesha timi kani laba aabuu leeyay kani laba hooyuu leeyay kani aabiyo hooyuu leeyay ma taqaani waxa ilma laba aabale waligaa ma maqashay waa qoom luut ilma raba inay korsadaan marka registration ka marka la sameeyo iskuulka waxa la leeyahay laba aabuu leeyay hooyo ma male isagu kanina laba hooyuu leeyay waa laba islaamood oo wada nool yana kan aabiyo hooyuu leeyay ilma caruur ee lagu soo tarbiyay classka kindergarten 4 year markuu marayo waxaan filayaa ingiriiska imka 2020 ga la bilaabaya systemkaas ku baranaya wax lagu baraya maxaad u malaynaysaa markaa dawladihii shuuciga ahaa dadka islaamnimada qasab bay kaga saarayeen sida China imka wado China imka Turkistan sharqiya waa gobol muslim ah Turkistan dhul la yiraahdo muslimiin baa jiray bariga galbeed bay ahaayeen 1930yadii meelaha kan ayay ku duuleen Russianka iyo Chinese-ku midna Turkistan qarbiya buu qabsaday midna Turkistan sharqiya buu qabsaday kuwii sharqi qarbiga ah waa kuwa soo go'ay bay hadda ka mid yihiin tii sharqiga ahayd China haysta China imka 2 milyan 3 milyan oo qof buu intuu ururiyay ba kaamam lagu guro waxa la leeyahay waa la humanize kareynaya waa la bini aadamaynaya waxa laga maydhaya aqeedadiisa waxa laga maydhaya diintiisa waa wax kasta waa dad waaweyn haddana waxa la rabaa in la baabi'iyo waxa soo dhan laga maydho caalamul muslimiinna waa taageersan yihiin madaxda carabta aad arkaysaa iyadoo waxa la sameeynaya bay bilada bixinayeen
taas macnaheedu wax weeyaan wadannada shuuciga ahi dadka diinta qasab bay kaga saari jireen wadannada qarbigiisa ضغط المجتمع هي محاصرة الفساد للأسرة المسلمة أي عوامل ضاغطة من أجل تذويب الأقليات المسلمة ومحي عديدي قبل شيء إيوه فساد كرير كوردان دول بكا قوي غارساني وفاكتوريس كان صنايا إن يدتكم بالمان soomaalidu hadda xawaalay 30 sanadood ugu dambeeyay xoog u tagayay milanku muxuu sababay marka milanku wuxuu sababay in ay wax badan waayaan dad badan inuu caqiidadiisii waayo dad badani inuu u noolaado sidii yoo qof aan waxba rumaysnayn qaar waxay gaadheen inaanay waxba rumaynin meelaha facebookyada iyo waxoogaa qaylqaylinaya waa ku aragtaan qaarna waxay u nool yihiin sidii yoo aanu waxba rumaysnayn ku odhan maayo waxba rumaysni laakiin qaabku u nool yahay waa sidii yoo aanu waxba rumaysnayn nidaamka tacliimiga ee meesha ka jira waa nidaam ummad waliba bulshadeeda da'yarta ah iyo xadaarada ay leedahay waxa ilaaliya systemka waxbarasho ee waddanku leeyahay hadday caqaa'id tahay hadday afkaar tahay hadday values tahay hadday mawaasiin iyo morals tahay akhlaaqiyaad ethics waxaasoo dhan dad walba education systemkooda u ilaaliya education system aan intaasoo islaamiya midnaba ilaalinayn markaad ilmaha ku darto uu ka soo baxo wuxuu noqonayaa waxaa jiray nin gabyaayo philosoph oo muslima oo Pakistan meelaha u dhashay India Pakistan iyo dhulkaasi markay isku jireen Pakistan ahaa Muhammad Iqbal baa la yidhaahaa waa nin double doctorate double masterate waxaa sita Cambridge University meelaha macallin waa hore ka 1905 kiibu macallinka ahaa waa nin gabyaaya markaasuu wuxuu ka warramayay caalam islaami markii ay qabsadeen reer galbeedku tacliintii ay ku fardiyeen ay caalam islaami ka dhigeen dadkii ay soo saartay waxay sameeynaysay wuxuu yidhi at-tacliimu huwa al-haamid alladhi yudhibu shakhsiyata al-kaa'in al-hayy thumma yukawwinuha kama yasha tacliintu buu yidhi waa ay siidha lagu dhalaaliyo qofka bini aadamkee nool hadhowna loogu qaabeeyo sidii la doonayay يعني بروفيسور كاسو wuxuu tilmaamay educationku inuu yahay maxay ay siir qofka intuu dhalaaliyo wuxuu rumaysanayo dhan ka soo saaro qof kale waxa jira nin gabiyaayo kale Hindiya akbar alilah ilabadi la yiraahdo marka wuxuu sawirayaa gabay sukhriya ah ayuu wuxuu ku sawirayaa in tacliinku wuxuu sameeyo markaasuu wuxuu tusaale gabaygiisa ugu qaadanayaa fircoonkii Masar wuxuu leeyahay alla fircoonkii tagay maxaa ceeb raacday buu tilmaamayaa fircoonkii Masar maxaa ceeb raacday halkuu caruurta iyo fircoonkii yidhi reer banu Israa'iil wixii caruur ay dhalaan hal la soo hayn wuxuu leeyahay maxaa ceeb raacday intuu caruurta leeynay muu kulliyada u furo buu yidhi iyagoo si kale u dhintuun bay u soo bixi lahaayeen yani iyagoo aan Masri ahayn bay soo bixi lahaayeen kulliyaad baa kaga filaa buu leeyahay in ulayo xalana tacliimka noocaasi dhalinyaradii martay ee wax ku baratay laba qaybood bay noqdeen qaybka guuleysatay ee sii socotay ilaa jaamacada gashay qaybtaasi in badan oo ka mid ah tadayunkii way ka tagtay diin iyo waxa meel bay iska dhigeen waa nin western oo madow oo wax la baray qaybihii wadi kari waayeyna dib bay u soo noqdeenoo quick money bay raadiyeen lacag degdega meel laga helo ilaa qofkii xirfad male waxba male klaaska 10aad ama 12aad ama 12aad buu dirqa kaga baxay meel kale oo u socdaa ma jirto Soomaaliguna waa iska hanweeyo mushaharkan yar ee la qaata kuma filla quick money buu raadinayaa lacag degdega meeshii laga heli lahaa lacagtii degdega ahaydna waxay la gashay suuqa mukhaadaraadka
dabeetana mukhadar iyo ijraam criminals iyo xabsiyo ayay ku dambeeyeen qaybina musaxaadka caqligaa bay ku dambaysay soomaalidu waxay ka mid yihiin dadyawga ugu badan baan odhan karaa ee xabsi degan marka loo eego nisbaday waddanka ka yihiin iyo xabsiyada intay ka yihiin waxay kaloo ka mid yihiin dadyaw aada ugu badan yahay xanuunadan madaxa ku dhacay inuu buufiska u bixinay markii dambe dadkan isla hadalku ku dhacay aad bay rag iyo dumarba ugu badan yihiin walidaalik baa soomaali badan oo iyagu isdishaa jirta haddoo galbeedka ku nool iyagu ama tareen isu dhigay ama daaris ka soo soomaaliya maad maqashay qof soomaalida xabad lagu dhuftay ma inuu qof meel iska soo tuuray muslima maqlaysid laakiin xaggoo waa caadi caadaad u maqlaysaa idan waxay dadkoodii u qaybsameen dad un identity-gii ka lubay intooda badan daayartii dambe waa jiraa midhan masaajidda ku hadhay laakiin mostly ma aha haddaba yurub deegaankeedii maxaynu ka faa'iidnay maxaa xuma ah maxaa sama ah aan weedho kookooban ka tilmaamo kow dhallinyaradii way luntay kuwii meesha ku dhashay intoodii badnayd way lumeen waxay u lumeen iyagu systemkaasaa dhalaaliyey waxbarasho ee la geliyey oo aanu jirin system islaamiya oo waxbaraya waayo system islaamiga ahi meel baa waxaa ka jira islamic schools laakiin waa qaali dadku ma wada awoodo in yar baa carruurtooda ka bixin karta saa daraaddeed dadka inta ugu badani public schoolskay carruurtoodu dhigataa laakiin ma tagaan islamic schoolsku meesha uu ka jiro dee inta ugu badanna kama jiro ka labaad madaaristu waa sabti iyo axad xoogaa qur-aanaa la qaybsiiyaa qayb markuu qaybana markuu teenager gaarana qur-aankana uu iska daayaa waanu ka lumaa dee qulwalla aad qaybtayna waxba kaa rabi maayo inta badan waa lumeen ama jaamacaad ha galaan ama sujuunta ha galaan labaduba waa lumeen qaliilan in yar baa badbaaday qoladii dhallinyarada u badnayd ee meelahan ka carartay ee badaha ka booday ee doonyaha raacday ee wixii fidhfidhkoodu sii hadhay meesha tegayna dhafarrada intay xiirteen bay suuqa galeen naaga cadcad oo qaaqaawanaya inan yaroo 20 jira oo qaar badan yidhaahdeen carruur baa noo isku dhiibeenoo naaga cadcad oo iska qaawanaya waxbaa la helay magaalada dhinac laga galay dhafarrada la xirtay intii la sii socdayna salaadihii iyo cibaadaadkiiba halka dhexay kusii lumeen libiya iyo meelahan intaan la dhaafin iyo talyaaniga iyo intaan dhexe iyada uu guban yahay oo waxba aanu dhaaminkii xaggaa joogay buu meesha gaadhay kadibna mostly iyana waa baaba'een mostly waayo waxaa la geeyey dhul firidha dad badan baa iyana ka lumay guryihii muslimiinta ee galbeedka joogay wax badan oo ka midii way dumeen waa laga yaaba haddii laydin weydiiyo nin waliba oday reerkooda ahaa ama hablihii reeriin ahaa ee meesha tegey odaygii baa furay iyo islaantii baa la furay iyo waa wada maqasheenun baan u malay nin badanoo ka midii guryahaasina mostly waa dumeen kama warramaya asbaabtay u dumeen faqriguna wuu ku badan yihi faqrigu idinku waxaa laga yaabaa in isleediin war lacag bay heleen bini aadamka baahidiisu maalinba meel bay taagantay bulshaday la joogaan iyo waxa qofka laga rabo nolosha caadiga bulshada inuu ku noolaado levelkooda wuu ka hooseeyaa faqriga saas baa lagu qiimeeyaa dee standardka meesha ka jira inaad adigu ka hooseyso dee faqiir baad matalan halka aad joogtaan waa Uganda soo maaha standard baa jira standardka qofka ka hooseeya waxaynu odhanaynaa waa maxay waa faqiir halkoona standardka lifeka caadiga la yaqaano mostly way ka hooseeyaan waa faqara وهذا كون لعقت صدري وروا بقول دولار وكوروريا عرفت عشدودي وحاجة كشحادة أما كانوا كشحادة إلا عقب شرته وانقف وينو وحاجة اللي يدا عرفت أما ملها كوجا أما هلكم كوجا إنتو صار شحادة يركي ريسك شوجا بقولينا أيه يا ندري يا در بابا هني كم بابا هركو صدري إما هذا تانتي هايستا واللي بوحين تاو سيدر حرفت ماله حرفت فرسمو يكون شغيستان مال الصوماليكو
soomaalidu in general markaynu uga hadallo wax xirfadoo qofka soomaaliga uu leeyahay laba shay unbaa jira inuu wax iibiyo iyo darawal inuu gaari kaxeeyo waa labada xirfadood soomaalidu xirfad kale miyaa ku maqasheen labada xirfadood bay leeyihiin xirfadda wax iibinta halkiina kan dad badan iyo waxbaaba idinka socsocday oo soomaalidaaba baac mushtarka u badan baa arkayay safarka xagga kama socoto waayo everything company weyn baa haysta qaanuuno adag oo aan kuu ogolaanayn inaad si fudud u soo gashaayoo cashuur iyo kanina waa dul saaran yihin saa daraaddeed tijaaradda soomaalidu ay meelaha ka fururtaa hoos bay u foorartaa yani waxa weeye waa maqaaxi yaroo soomaali wax ka gada intan qaxoontiga iyaba qaxoontinimada ku yimi ayuu wax ka gadaya laakiin dad kale wax kama gadayo waa dukaan yaroo dirac iyo gogorad iibinaya iyo intii yareeda soomaalidu haysatay oo inta ka gadaya marka ma aha baac mushtar u jeeda waddanka inuu wax ka iibsado saa awgeed xirfaddii baac mushtar ee soomaalidu lahayd yurub kama socoto siiba mana awoodi karo wax walbana company weyn baa haysto beesada ka faa'iidaya laakiin dee quantity iibinaya saa daraaddeed adigu haddaad soo gasho iskama kaa bixinayso wax adigu aad wax ka soo saarayso maaha xirfadda labaad ee soomaaligu uu leeyahay waa darawalnimo darawalnimadaasay qaarkood markay shaqadu bannaato yacni markay waddanka shaqa la'aani ka dhacdo dee dadkan qaxootiga iyo waxbaa shaqooyinka ugu horreeya waayo hoos buu soo dhacdaa shaqadu marka ninka cad baa shaqada soo buuxinaya markay shaqadu yaro furantay iyagu kuwa sare u yaro kacayaan markaasaa waxa kuu bannaanaanaya dhulxaadhkii iyo darawalkii iyo intaasaa bannaanaanaysa xataa dhulxaadhka certificate baa loo qaataa 6 bilood inaad ka baxdo intaad mafiqis ka qaadata xaadhi maysid waxay ku odhanayaan dhabarkaa ku xanuuni doonaa dhow baadna weydiinaysaa benshan iyo waxay waa inaad certificate-kaa seetaa system wax loo xaadhaa jira hataa haddaad tirahdaan dhulka masaxo ma suurtagalaha waa inaad systemkii dhulka loo masaxayay soo barataa idan waxaan uga dan leeyahay ninka soomaaliga xirfad ma leh dadkan soomaaliyada sii yaacaya qof xirfad le ma jiro soomaaliga xirfadiisu ama waa zero ama waa engineer iyo tabiib iyo grade-ka sare grade-ka sarena dee kuwoodii waddanka jooga haystaa inaad gashaa aad bay cidhiidhi u tay ama nastan suurtagal maaha weliba haddaad xaggan kala tagtay shahaadada dee muctaraf maaha marka horeba adiga waxaa lagugu reebayaa aqoonsiga waraaqahan aad seetiya waxaan waxba kama jirayaan waa kii waddanka ku bartay ee iyaga la soo qaatay shahaadadoodii sita waa kaaka haddana weli albaabadu ay ka xidhan yihiin wasta u baahan iyo cid meel marisa iyo shaqadu inay xoog u furantiyo waxa waa ilaa injineeradoo dhammi waxa laga yaabaa inayna taxi driverska ka mid yihiin waa injineer waxaan soo qaatay laakiin markuu shaqo kale waayey waa taxi driver waa bus driver waa lorry driver waa ka saawgeed waxa weeyaan faqriga ka bixi maysid soomaalida xaggaa joogtaa marka waa foqoro dabaqada ugu hooseysa bulshada ay la nool yihiin maal ahaan bay ka yihiin intaasoo dhibaa waxa u raacda qurunka ay halkan kala tageen soomaalida oo qabiilkii iyo isqabsigii iyo reer hebel ma arki karadii iyo wixiina hoostay ku sitaan sawgeed waxaa laga yaabaa wax kastoo isugu yimaadaan inay isku qabsadaan inay masaajidda isku qabsadaan inay jaaliyaadka isku qabsadaan in la yidhaha ma reer hebel unbaana maamulaya meeshaa ka baxaante reer hebelka la soo gale waxaan dadka kalena loo sharxi karin xataa hadday dadka kale is yidhahdaan war nimankan dhexdhexaadiya wuxuu sheega waa waxaan muuqanaynin la arki maayo waxa isku haysaa ilaa hoosta waxaad ka haysataa niman reer hebela meesha haysta marka dadka kale waxaad u sheegto xataa cadi ma jiro marka problemkiina lana arki maayo oo hadduu dad idiin yimaado isla dhexdhexaadii problemaa sheegtaan muuqan maayo waana isku dhegantiin oo kala bixi maysaan kaasi waa suuradda dhabta ee meesha ka jirta bini aadamku inta badan dhibta isaga haysatuu arkaa markaasuu is idhahdaa dhibiba waa tane haddaad ka baxdo malaa noloshuba badhaadha iska noqon lahayd dadkii dhulka ka tegay qaar baa dhibaato amni ka cararay qaar baa dhibaato dhaqaale ka cararay laakiin markay xaggoo tageen wixii ay moodayeen waxaan ahayn bay la kulmeen noloshu tii ay raadinayeen may noqonin dee waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa wada dee negative umaad akhriyaysaa bal positive-kiina sheeg
محوية بوستيف كحلقة كتيرة كو وحوقا قادر والله دو صادرين أما ذا يفر عرورة هيستوا فرتبدي فرنشي كان نقول ينتهي لا يرايا وحي اللي يرايا اللي سيسيري وكحكي وكصادري ويدي أما جورا نقول يا ماشي أما هو يدي جورا لسه أما بادية كان إسلامتي يوم قال لك جاية أما حج كجاية أنت أصلا عشان سماها أنت أصلا سيدي اللي جو كان إلهي ونبي هي إن حارتي إن حلالت هينا أنا وأنا أضوه بين إن بدنوا كم يدي حراني حلال وحين قنصه أنا أضوه بين كاسواتشرة قضية اللي بعد باتشروه gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ee diinteeda ku mintiday shicaarka islaamiga ah bay muujisay xijaabka iyo marada weyn ay jiidayso marka dad muslimiin oo meesha iska joogay oo hurday bay dib u kicisay xijaabku inuu dadka badh intii islaamka uun si haysatay way ku faafiyeen intii luntay mooyaan intii xijaabka adkaysatay deewa lama aqoon gabadh muslimada oo xijaabanidi wadanka kama jirin ta ugu badan baa خمار يرى مدح كحدي شاري سروال سيدتي لكن قلنا المرض وين سيدتا مركي تيمي مسألة ده حجاب برشدي كلا ويكون رجاليس كوال جاي أبا قبل مسلمات عضو حجابا هذا ركته أما قبل عربيات مسلمات حجابا أما قبل يعني دتكي كلام مرض وين كسر دي ردي وحجاب كاسينا هبلا صومالي دوي فافيه waxa kala Soomaalida lagu amaanaa quraanka ay qaybsan yihiin waxa laga yaabaa masaajidda Yurub ku taala inta ugu badan leh bisha Ramadaan Soomaali tukiyo oo kan dhafoorada xiiran leh musuqa jooga inuu quraanka qaybsan yahay laga yaabaa ee Soomaaliya ka yimi waadu bisha iska soomo inuu galaba xagga hore oo dadka tukiyo quraankaasna caam bay ku noqdeen oo ninka Soomaaliga marka la arko waxa la moodayay in dhamaantood ay wada xufaadiyeen quraanka yaqaaniin cunsurka kaliya ee Soomaalidu diin ahaan ay rumaysantay in la qabtaana waa masaajidna waa dhiseen oo wadanadaasi dumarka Soomaaliyeed baa dahabkooda iska ururiyay dhalinyarada Soomaaliyeed baa boqol ka badan iyo $100 iyo $1,000 bixiyay bulshada Soomaaliyeed daarab badan oo masaajid ah inkastoo aan ka cabsi qabo inay sidii kuwii Turkida iyo Bakistaantu dhisay oo kale inay noqdaan masaajidda waxa caan ku ah masaajid baad soo galaysaa uno Soomaaliya 70aadkii halkay joogtay kontonaday un baa ku tukanaya warodaydan carruurtoodii meeday magaalada ku jiraan dadka tukanaya waa maxay waa kontonaday benshaniista Soomaalidu masaajidda waa dhisaan midadka qaarkoodna waxaanan anugu garanaynin inay sax tahay inay qalad tahay laakiin dadka kale ku amaanaanna way sameeyeen Soomaalidu waa dad diiran oo meel kasta madaxa isugu tuura marka Soomaaliya qaxoontiyo shalay yimi oo Congress-ka Mareykan fadhiyo le Mareykanka xukuumaya Soomaalidan maqal Soomaali qaxoontiyo shalay yimi oo Ingiriiska u fadhiyo European Union-ka inaan Soomaaliyeed baa u fadhiya oo le baarlamaanka Yurub baan u fadhiya Ingiriiska waa nin Ingiriis oo baarlamaanka Yurub u fadhiya nin Soomaaliyeed oo ordayo le baarlamaanka wadan Sweden ama kan baan ku jira ama inaan Soomaaliyeed oo le meeyarka magaalo Heblaayaan hay Mareykanka waa maqasheen magaalooyin ay meeyar ka yihiin habla Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed gabadha isaga badan oo golaha deegaanada ee magaalooyin ku jira ma garanaya waxaas inay khayr yihiin iyo inay shar yihiin qofka de gaalada dhex cararay ee waxay walaaqayeen la walaaqayeen ilaa xadka uu soo gaadho laakiin waxa laga yaabaa bulshooyinka kale inay ammaan u haystaan oo yidhaahdaan war nimankan waa niman active ma nimankii shalay yimi iyo Congress-ka fadhiistay ama shalay yimi iyo European Union-ka fadhiistay ama kan fadhiistay waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan soo duduub percentkaynaga lumay iyo percentkaynu haynaa ee waxqabadka mid adduunyo mid aakhiraba isku daro kee badan أنا waxaan ku wadaa inta sii libdhaysa inay ka badan tahay inta joogta inta sii libdhaysa
inay ka badan tahay inta jooga waxaa laga yaabaa inaa aragteen laba saddex qof oo Yurub inta ka soo noqdeen meelahan shaqooyin ka furtay oo la yidhaahdo hebelna Sweden buu ka yimi hebelna Ingiriisku ka yimi hebelna Ingiriis ka yimi there were 1001 kunkii qof baa qof haysaan وميان ودننا ناني جوجين كونكي قف بقف وحيستا ميانو جوجين كونكي قف بطبنا وحيستا جوجا ودنا ضتن سوالي يقولي هذي جوجا سوالي جوجا هدي له يقول ضد كأنت وحيستين أنت وحيسن كونكي بوي كبدين قف يلا بيصدح يا أفر بوي كبدين لكن ضد كهالك جوجا مركز درجته مد باسبور مريخ لي مالك كمبني يركب فرطي أما مد السودان كي مالك كمبني يركب فرطي أما مد نرويج كي ورلا بيا فرت كم بان نرويج جوجا laba aragtana intii kale maada afartankii kale xagga ku maqantay koob iyo afartan kun baa la maqan iyo dheeraad xagga ku maqan yihiin yani waxa laga yaabaa inaan inta badan isweydiinin dadku markaa waxay ku eegaan hebel baa sabir mustaamil heblayo ka war waa 1 in 1000 kama badna adoo dad si cararto 1 in 1000 ka inaad noqonayso mise 999 ka inaad ku biirayso labada probability ka baad u badinayso waxaan leenahay Yurub sida dadku haystaan maaha faqra ka jira waxlaan baa ka jirta dhib baa ka jirta guri burburay baa ka jira caruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta midhadh ilaahay caruurta u hagaajiyay waa joogaan waxoogaa quraanka ilaahay qaar qaybsiiyay waa joogaan oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga ah maqashaan inay qaadeen maraykanka kale waxa laga yaabo musaabaqa lagu qabtay 18 qof baa jaayisa qaadanay 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen laakiin de 18 markay jaayisad qaadatay 18 kunna jeelash iyo meel daran bay ka dhacday habsiyada iyo madhulaan la garanay marka waxa weeyaan waxoogaa dhankani waa jira mustaqbalku siduu u eg yahay mustaqbalku wallahu a'lam siduu imika yahay hadduu ku socdo ma qurux badna دي وحلا بدلا قرن مايو لكن سيدو هدا يهي هدو أصي صعده يجو بحوث يسميان وحكوت الماميان قلادن قايلين سلا كلجر كايس بدلي وحبا يسبدلي وحيلين ما حبا اسمه بدلين وحين السوقي ناوم بيلين سدح جنريشن دن دتك كم من نقونيان كان يمي كوسير دالي ومن السوقي نابيلين سدح جنريشن وهالكن كل الشعبي لين جنريشن كصدحات أنا يوروبيان وبيلين أما هم دوبا ما عد هذا لكن ثقافتي يا أفكي يا كلجر كي يوحي وحقا كليمي والله ما إياه يوروب مركان تجانو قاعد في صومالي يقولوا الدين تكمدي في صومالي يقولوا الدين تكمدي وافقوا مسلمين واللغة الدين حنبارسن ويردش ما أنت يوروب شوكتاه الصوماليات intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan waxa laga yaabaa inay dadku yiraahdaan marka way soo noqon maayo qof aan ku afgaranayn oo ku dhaqan garanayn oo waxba ka garanayn kaas gurigiisa u haysta adiga hadduu ku yimaado waa waageeni isma fahmaysaa inta waxa dheer afku inuu diin yahay cid wax u sheegtaba waa la laayay waayo boqolkiiba boqol baan odhan karaa wadaadada Soomaaliyeed waxay ku hadlaan maxay Soomaaliga حتى أففك كله وحلقة يبيني فهمانين أنا كهردين حتى أففك كله كو أخريا ما وحكو برتي إني فهمان بالغة يبين أنا هين محي فلونت سبيكر اسمها سيدا أوجد جيلشان يدينو شيء إنك الصومالية ده النرويج كوكرام السودان كوكرام الدنمارك كوكرام الجرماني كوكرام في الصومالي ما هيو هدوء في الصومالي ويا يودين كبرنا يا بايدي كاين ويديني هاي يودين برايا ما في عرب وبرتادو مالين سايو دين تكو برنا شاف نرويج ديني وقرنت ما يا حقو مركا دين كبرنا يا كاسي كوسي دلم محو برايا كاسي والغا يا مركو غبابو انو يدادو هويدا يو تكتكتان سو غادي لكن كياري مو سو غادين يعني مسلمين تي انقبضتي مثلا ودن كان لا يراهدو استراليا حقي كو دنبيه مسلمين بدن افغانستان على قاداي اوروبا ودين انجليز كو ترنده ما هيسنين ترنده markuu dhisanayay geela sal watay geelan tirada badan leeyma ka keenta lagu sii daayo Australia waa nimankii waday dadkay ka mid noqdeen waa darkii qof
family name kiisa saddexaad family name kiisa dambe uu magac muslim yahay laakiin isagoo aan muslim ahayn iyo wuxuu dhowtoona Soomaalidii South Africa la geeyay xagee ku dambeeyeen Soomaalidan Kenya meelaha waxa laga yaabaa inay ku sii dhawaayeen wali wadankii oo ay waladan East Africa inay wadanka si uun xidhiidh u lahaayeen Soomaalidii South Africa la geeyay 500 oo nin buu Ingiriisku geeyay waxba lagama hayo hal nin la sheegaa hal nin la sheegay wax noqdo markii dambe Soomaalida ku soo noqdo intii kale iyo waxay dhaleen toona meel ay ku dambeeyaan lama hayo su'aasha isweydiinta leh waxa weeyaan markaa dadka maanta jooga ee meesha tagay mustaqbalkoodu sidoo noqonaya waa laba mid in laga xoog bato la meelo oo dadku si cad uma oranayaan anigu diinta waan ka baxay ama waan gaaloobay ama islaamnimada iska tagay laakiin wuu milmaya jiilba jiilka ka dambeeya uu ka sii diin yariyay ilan systemka waxbarasho uu galayo noloshu la kulmayo dadku la dhaqmayo waxaan oo dhan ba isbedelay afna ma garanayo deynay sidaa u dhacdo iyo si kaloo mucjiso ayna u dhacdo taana rageedii lama haya booli maan aragde sida kale mucjisadii waa maxay waa inaynu jiilu saxaabo oo kala noqono dadka bedelayo intay meesha tageen cadaankan iyo waxa kan islaaminayo islaamka faafinaya oo juyushun min ad-du'aat inay yihiin oo iyagu wax taasiirinayo wadama bedelaya hore way taariikhda uga dhacday وداد مسلمين هرا وسميين لكن دad كان هم diineed ba ma sideen markay meesha tageen mise hunguri doon bay haayeen ma yihiin baad u malaynaysaa dad bulshadaasi bedeli kara ma yihiin aljund almajhuul lilislam dadka islaaminaya ficlan waxoogaa yaryar oo gaalada ahaan jiray waa soo islaamaan laakiin inta inaga baxday iyo inta islaamta kee badan inta tagtaa badan inta iyagu inaga qaadaan iyo intaynu ka soo qabanno labada kee badan weli waxaad moodaa inuu badan yahay inta xaggooda u soo soconaysa muhaajiriintii hore muslimiinta wadannada tagay nawcun ma waa milmeen inkastoo aad hadda moodo fufkan dambe islaamiga inuu dib u soo yara gaadhay oo waxoogaa dadka hore waxay u badnaayeen dad shaqaale ah caamiliin oo aan aqoon lahayn laakiin wadannada qaarkood waxaa tegay dad muslim oo aqoon-yahana مثلا maraykanka oo kale waa laga yaabaa dad badan oo muslimiin oo jaamacadaha professorka ama waxa ka aqoon-yahan inay tageen halkii kuwii hore ay ahaayeen dad iska ummiyiin oo aan aqoon lahayn waa jira isbedel cusub oo dunida ka jira hadduu yahay isbedelka technology-ga ah oo xidhiidhkan technology-ga internet iyo telefoon iyo dayuurad iyo waxaan dhaqsaa badan leh waagii hore ma jirin ninka xagaa ka yimaada muslim marka buu soo raaci jiray 3 bilood buu jidka ku soo jiri jiray bil afraad uu wadanka soo gaari jiray hadiiba uu yimaado dii kalena ma soo noqon jirin laakiin imika itisaalku waa badan yahay TV-yadan internationalki waa tiro badan yihiin afafka dunida laga hadlay baahaya waa tiro badan yihiin waxaasi wax ma bedeli karaan ama raadayn ma yeelan karaan xidhiidhkan tirada badan le la sameynaya raad ma yeelan karaa oo ma nidhahnaa hijradii hore hijraadkani waxay kaga gadisanaanayaan waxyaabaha yaryara noocaasee jira ilaahay lagama qusto subxaana wa tacaala dad badan oo dadaalaya waa ku dhex jiraan waa la isleeyahay wax bedela laakiin ilaa hadda trendku xaggu u socdaa ilama qurux badna dadkiina dhulkan joogana ee muslimkaana kuma taliyeen inay xaggaa qabtaan waayo waad iswaayi meel aad ugu sarraysaad joogtaa iyo bulsho aad ugu hoosaysaa baad u tegi Soomaaliya soo bulshooyinka qaar lama xaqiro ama lama maago miyay kaa caqli yar yihiin miyay kaa gadisan yihiin waa bulshadunbaa dhaqan ka dhigatay inay maagto soo maaha waxaad u tegay bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto idan mahma adigu adina reer hebel isu haysato saa isu taagayso bulshada agteeda waxaa tahay qof xaqiira oo halka ugu dambaysa taagan
حتى مسلم كهدي لك كاتوريجريو ده مسلم كمدو مسلم كعربيد وكسي دمبيا سومها ده مقايستو ده مركان كو اغنو marka adigu muslim baad tahay madow baad tahay qaxoontaad tahay faqiir baad tahay afartaas mid qura lagu nici karaa adigu afartii baad kulansatay haday jiraan wax mambuud ka ah Yurub dhexdeeda waa afartan shay afarta baad ugu wad kulansatay marka ha rajaynin inaad qof maamuus leh ama magac leh ama ka noqoto in general waxaan leeyahay meeshaasi meel qurux badan oo dadku ay tagaan maaha hadda kama warramin nusuustii quraan iyo xadiis iyo ma banaanta iyo ma banaana toona idin kama warramin baabkaasina waxa laga yaabaa in badan culimada ka maqasheen taa kama warramin ee waxaan ka warramayaaba aragtidiinana xooladoonka iyo tacabirka waa waxoogaa baan soo xoogsanayaa adaan ka warramayaa inay tahay meel waxoogaa laga soo xoogsan kara iyo inaanay hayn beersantka waxelay markaa waa beersantka aadka u yar waliba beersantkaasina waxoogaa yar oo helo la soo carro meelahan baa ilaahay ugu faafiyay markuu hore halka iimanay wax ma yahayn 30 kun 40 kun buu loo orday markuu halka yimi laakiin meelahan intuu ku wadwaday baa laga yaabaa inay waxoogaa u dhasho wax ka noqotay laakiin xaqa wax ku noqon mayso xaqa waxba ku noqon mayso marka waa mid una 40kii uu 10 sanadood ururinayay guri galiyay iyo mid 40kii uu ururinayay sidii warbal East Africa iyo meelaha la warwareegiyo Dubai iyo meelaha la tago wax ku rogrog laakiin kana 10 sanadood buu intaas soo ururinayay oo laga yaabo inuu double shift shaqeynayay inta ugu badan le midharka waxoogaa la soo cararay waa nimaan nasanin habeen iyo maalin lagu xamaalayay 8 saacadood xaqana intuu galo 2 saacadood seexdo 8 kale meel kala galo dhowr saacadood seexdo 8 waa mid saa loogu xamaalay waxaan xasuustaa ragga qaar yidhi 24 saacadood oo shaqo baan u galay oo waqtiguba 24 baa la yidhi goormaad wax cuntaa kontaraagyadu saxiixa 24 saacadood ah maydhis baan galaa halkaasaan soo fiiqaa 8 saacadood bay igu siiyeen laakiin waan isxijiyaa 5 baan ku dhameeyaa kaa kalaan galaa 8 bay igu siiyeen 5 labadii saddexaad uu ka soo xaday labada meelood ayuu kontract kale ku saxeexay deetana 15 saacadood oo 24 loogu qiimeeyo galaa ama 20 saacadood oo 24 weska waali uun 3 sanadood markuu waalida ku jiray buu halkan yimi oo yidhi waxoogaa baan la soo degay xagee maxaa shaqo bannaan laga baax mushtaray kara marka waxaan leeyahay war meeshan lacag faraha taaltaalo la soo qaadaana ma jirto dhib aad u badanina waa ka jirtaa dhib aad u tiro badanina waa ka jirtaa bulsho ka xoog badan oo ka lacag badan oo systemkeedu dhisan yahay nama wada waajihi kartid adigoo aan mabaadi iyo diimo iyo waxaad faafinayso aad ku dhegantay aanay jirin waliba dee rag waaweyn oo ducaada gartaya dumar iyo caruur iyo dad maata ah meel ay midho ka keenayaan ma aha waa meel Soomaalidu joogtaa aanay qurux badnayn haddana ay caamba ku noqdeen meelaha qaarkood ijraamka maxaad u malaynaysaa hal magaalo Soomaalida joogta hadday 60 iyadu iska dishay oo dhalinyaro Soomaaliyeed 60 nin oo dhalinyaro hal magaalo lagu aas 60 kaas inta ugu badan iyaga istilay cidna uma sheegin waa gangis kala noocay ku jiraan oo daroogiyo baliya baska baa mushtareeya gangan baa xabad laga dilaayana waxba dawladdu ma ishtookana waxba kale yana mid kale dilayaan kuwana mid bay ugu qalaf siinayaan kuwana mid kale ugu qalaf siinayaan waqti yar bay 60 Soomaaliyeed xabaashi ku rideen waa hal magaalo oo Western kamida marka dee dadka inay u ducaysaan waliba astaamahan arkaya waxaa ka mid ah midhadhkii dhibta dareemay ama wax fahmay ee culimmada wax sheegi lahaana dib bay usoo yaaceen waxay rabaan intay carruurtooda ka kaxaystaan ay iskaga yimaadaan oo ay meelahan yimaadaan waraabaha iyabaa loo kala imanaya maxay iyo xaamadaa loo kala imanaya waayo nin waliba yaa nafsi buu taagan yahay marka inuu wax badbaadiyo daayo wuxuu yiri waar adiga intaad ka raacin allahumma naxariista anaga ma nagu dari gaaray ma maqash Soomaalida waxay dhaahdaan mid baa walaalkii la dilay aan fariid ahayn
dabeetana way tirtirsiiyeen waxay yidhaahdeen waar orodoo walaalka u soo aar markaa qoraal la siiyo waxaa la yidhi doon wuxuu warwareegaba malaa kan kalena waa mid gaangistar ah ninkii baa meel la iska helo waa la israsaaseeyey lafihiisi buu kala soo baxsada waxaa la yidhi waar ninkii ma dishay war alla uma naxariista annagaaba nagu dari gaadhay buu yidhi marka rag badani waxay yidhaahdeen waar annagaabay nagu dari gaadheen oo ka yimaadeen intii wuxuun isbidaysayna dee dadkaa u duceeya wasala allahu calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin